إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. أنت كقلال سيدة ولا الله أشيغان كلمات كنا كوابان أي نكسو دوانينا إلهينا وحويدي سننا إنو إخلاص نو إرزاقو نو أنفعو وحي أن خلطينا نقد عفو. عوانك وحا قرن خضورة الفتن في دنوينك لباتدا إليهين مشاكلك إليهين خضورة الفتن في دنوينك ترى مشاكلش إليهين هذه أي نكوها رأينا محالتها في دنو محالتها فتنة وحالها الاختبار والابتلاء والامتحان وحو نوايسكو متقاربوي وقفكي او وحلوغو ابتليي او لغو امتحامي ورهبه لو بان با لغو امتحامي باد مغلي بان ايا لغو امتحامي بان بادل دلي هبه لو تاريخ الصلاة نما لغو امتحامي هبه لو قبيالات با لغو ابتليي هبه لو حاسد نما باد قبيا اقو با لغو امتحامي مركز دادك حسده معنى امتحان كوا كي اتقانين امتحان با هبه لو كوا استه امتحان اياك وايستا. اذا الابتلاء والاختبار وحويان اياك تمت وقفكي او مالت الدلالي او حون لغو فيريو او لغو ضيو. اذا وعينك هلينا انواع الفتن تنويا كم اذا نسوق اذنينا بدر كاير كوبن كغدالا ما او ادو وفتن تن مالك استكتر تمحاد او علاج يعني يدنا وحي رقابن كسوق اذنينا في دنوينك هذا ترى حاليا ويفربلين فتنة المال بها ترتا وحا ترتا فتنة النساء وانك ولغو في دنوه وحا ترتا فتنة او يغيها وانك اي مفتون اشياء وقار اي كويهين دين تو دي دعوة اي وحا ترتا وحا ليلة هذا فتنة الشهوات شهوات ليلة هذا وحا ترتا وحا ليلة هذا فتنة الشبهات وانا وحيالها اقدرا إذن وحى النبي كسوا صلوات الله والسلام عليه مرك أكهل لي فتنتا أما إيمان دونتا أما قدالك إيمان دونتا يا وحيري صلوات الله والسلام عليه ستكون فتن فتن با إيمان دونتا كقد الليل المظلم سيدها بين كم مدو يدي سوكرا يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا قف كأمنين هذا أمدوم رأي وبرجي وقف مسلم أمرك وأجبري عصر كين وقف قال أو دينت إليك السور جيدا لماذا نبي قال له حكم يبيع دينه عرض من الدنيا دينتي سو قدر يا دينتي سو الشلمة سيسانا يا دينتي سو دعوة يا إذن نبي قال آية إشارة صلى الله عليه وسلم آخر الزمان كإن في تنتم بدن إسو قلوبتنا إلا صوبان دقائيو وها النبي قال كسوغن صلوات الله والسلام عليه انه يري ان من اشراط الساعه ساعه قيام علامات كذا وها كمده ان يرفع العلم علم الشرع ان لا كر لو قادو ويثبت الجهل جهل غير وبطه في تنتا ايمان دونتا كمنت الجهل غير وبطه ويثبت الجهل ويكثر الهرج هرج نبي قال فصل القتل تلك أن معناها لهين ميلو أجيد لقرانينينا إنو إسكبطو وقفك واحد لقود لي أن لقرانينين ما هاي وصدوك له ويشرب الخمر خمراتي ضدك أي عبان يا الدراغة يا مندورية يا حشيشك يا بنك يا فيونك يا وي على الوحي مسكحة الدورية أي ضدك أي نحقلان وهذانا ويفشى الزينة الزينة دون أي فافتو زينة دون أي فافتو إذا وحيالها سوكرا أو درو في تنتا ووحجرا
waxa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi arintaa uga dhawaajinayay dadku inay ka taxadaraan oo ka digtoonaadaan oo is-ilaaliyaan oo jahligana iska ilaaliyaan si ay fitanta isaga difaacaan oo ilaahay kitaabkiisa ay bartaan. daroogada iyo khamrada iyo maandooriyahana ay bannaanka ka maraan si ay u noqdaan dad maskaxdoodii ay u joogto oo maskaxdii ay maaragtay ilaahay ugu talagan in la ilaaliyo adyaanta oo dhanna ay ku qoran tahay waxyaalaha la ilaaliya shanta ay ka mid tahay inay u badbaadaan. zinada iyo fooshiga iyo eraldkii oo hallaabana ay dadkii bannaanka ay uga maraan, diintoodana ay ku dhaganaadaan haddii la dhibo iyo haddii kalaba. ila qofka diintiisa nabigaa sheegay in lagu itixaamayo, qur-aankuna waa ka warramay alif laam miim axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamannaa wahum laa yuftanuun. war dadku ma waxay malaynayaan alif laam miim allahu aclam bibiraadi, dadku waxay malaynayaan inay uun iska dhaqaan waan rumaynay iyagoo waxba la itixaamin oon meesha lagaa tago. kuwii idinka horreeyay waanu itixaamnay, waanu gilgilay, waxaana la rabaa qofka in la kala saara dadka diintu dhabta ka tahay iyo dadka kale. oo imtixaanaadka waxaaba ka mid a mararka qaarkood in qofka la dhaho qofti dumare xijaabka dhigi weyda tallaaba laga qaadi imtixaanka ka mid tahay. tii ku adkaato tidhaahda diintayda kama tanaasulayo way ku guulaysatay, tii tidhaahda mar haddii laygu dilay xijaabkana waan tuuri anigana musan doonaan u soconiyo oo dadkan iska dhexge isku dhex darina, macnaheedu qof ku dhacay buu noqoni. idan waxaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi si taxadara aada iyo aada nusuus kala duwan iyo axaadiis badan ay fitanta in laga taxadaro layska ilaaliyo amaakinta fitanta oo nebigu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. waxyaalaha nebigu yidhi waxaa ka mid ah inuu yidhi kullu umma lahaa fitna, ummad kasta waxay leedahay fitna, wa fitnatu ummati almaal, ummaddayda waxyaalaha lagu fidneeya waa maalka. adduunyadii baa laysku dili, adduunyadii baa la kala dhici, adduunyadii baa la kala siri, adduunyadii baa la kala khiyaani, adduunyadii baa diinta iyo salaadii iyo cibaadada looga tegi. idan ummad kasta fidna ay leedahay fidno, fidnada ummaddaydana waa maal, saas oo waa fitnatu waxaa la yidhahdaa almaal. waxaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi sidoo kale uu sheegay waxyaalaha fitanta ah ka mid ah oo iyaguna inay is-ilaaliyaan loo baahan yahay inuu nebigu yidhi maa taraktu fitnatan adara cala alrijaali min annisaa, ugama tegin ragga fidno uga daran haweenka. maa taraktu fitnatan adara cala alrijaali min annisaa, haweenka. limaada? waxa weeye dee fitanta ay tahay waxaa ka mid ah oo marar badan aad arkaysaan inayba dharkii loogu talagalay ee jalbaabta ah intay ka tagaan iyagoo saafiraad ah oo weji iyo xubnahaba bannaan ay meelaha ordaan. fitanta waxaa ka mid ah ikhtilaad inay sameeyaan oo meel kasta ragga u dhex galaan ayaa fitanta ka mid ah. fitanta ka mid a inay tabarujaad noqdaan oo ilaahayna qur-aankiisa uu kaga digay oo ilaahay uu leeyahay qur-aankiisa kariimka ah markuu la hadlayay haweenka muuminaadka ah waqarna fii buyuutikun walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati alula, war haweena guryihiina ku sugnaada hana bannaan bixina intaad maxaasintiina iyo amaakintiina jidkiina bannaysaan bannaanada ha ordina oo is-ilaaliya. idan waxa weeye waxyaalaha nebiga uu ishaaray waxaa ka mid a inay tahay adduunyadanu inay tahay khudrun, mid cagaaran xulwin oo macaan. markaasuu nebigu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi wataquu dunyaa wataquu nisaa, war haweenkana iska ilaaliya adduunyana iska ilaaliya, iyo ilaahayna ka baqda wataquu dunyaa, adduunyada ka baqda fitnadeeda. haweenka iyagoo haddana ka mid ah waxaa la yidhi wataquu nisaa, haweenka fitnadoodana iska ilaaliya, iidan ku fidnoobin. waxaa nebiga ka sugan inuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi ina awala fitnatin fii bani israa'iila kaanat nisaa, reer bani israa'iil waxa lagu halaagay ku baaba'een waxay ahayd maxay haweenka unbay ku fidnoobeen, haweenka unbay dhex galeen. ilaahay qur-aankiisa kariimka amaru ka warramay wuxuu yidhi zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaadiir almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalan'aam. marka ilaahay odhanayo zuyina linnaasi xubu shahawaat, dadka waxaa loo qurxiyey maxay shahawaadka oo maxay tahay waxyaalaha maaragtay macsiyada ah
oo adduunyadii ah oo haweenkii ah oo zinadii ah oo fisqigii ah waa la sii bayaanaya waxaa leh min annisaa bada soo ibnu kasiir iyo awaxyaan iyo nimankaas mufasiriinta ay ka hadlayaan waxay leeyihin waxaa lagu bilaabay haweenkii baa lagu bilaabay markii la fasirayay tafsiirka wuxuu noqday oo min annisaa haweenkii in lagu fidnoobaa oo iyagii dadka ay fidneeyaan iyagiina diintooda ay ka fidnoobaan oo ay maaratay mid tiraahdo waan isqurxinaya mid tiraahdo intanaan caydi iyo mid intiraahdo intanaan diiri iyo mid tiraahdo timo timo kale ku dari iyo ay dadkii dhex ordaan dadkii ay dhex ordaan walbaniin iyo wiilashoo berigii hore dee ahaan jirta la isugu faano oo anaa kaa wiil badan iyo anaa kaa khatarsana walqanaadiiri lmuqandara iyo maal fara badan oo dahab iyo macnaha fida ah min adahab walfida walkhayri lmusawamati iyo farda iyo hadda baabuur baa meesha ku jirta fardahaasaa markaa hore qur-aan ka hadlay berigaa jiray laakiin baabuurtii iyo diyaaradihii iyo waxyaalahana gelgelaya oo iyadana wilaa nin walba baashan baasha kale ka khatarsan soo qabo idan waxaasoo dhan waxaa leh waa adduunyada mataacdeeda wax weyna masi aha waxaada loo noqonayo marjaca ee masaabka ee laga rajeynaya abaalmarintana waa xagga allah wallahu cindahu xusnun ma'aab idan umuurahaasoo idil waxay tusinayaan fitanta inay jirta oo mawguud tahay oo fitanta weliba shahawaadka hadda jira ay u badan tahay shahawaadka hadda jira waad ogtihiini haweenka berigii hore dee asalka muslimiinta ah waxaa asal u ah inay guryahooda joogaan diintoodana lagu baro bal waxay ahaan jireen inay maqabyo noqdaan oo gurigooda ayna ka soo bixin gurigaa wax lagu baro haddana waxaad arkaysaa waxay jiraan waxaa lagu leeyahay islaantii gabadhii awey gabadhii bejiin bay jirtaa tii kalena jarmalkay u kacdayo sebenaar baa loo diray tanna xaggee aada ruushkay jirtaayo diyaaradayba wadaaba diyaarado ayay wadaa tii kalena xaggee u kacday taasna doorashay u taagan tahay hadda wafti ballaadhan bay waxay ku maraysaa waddanka congoy maraysaa saa africana keesho bay ka degi doontaa keesho kudwa waa wareegaysaana fitantay ka mid tahay nebiga allana wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira masaafata yowmin walleyla qof dumar oo alli ee rumaysay maalinta aakharo uma bannaana inay u safirto iyadoon maxramkeedii la soconin mahay meel maalin loo socda iyo habeen uma bannaana idan inay meel kasta iska marto waa khilaafu shar diinta ilaahay oo la khilaafo shar allah oo la khilaafay ka mid tahay meeshay doonto inay aado isoo doonto u socoto waa wax diinteenna khilaafsan sharcigeennana uusan ogolayn qof kastoo muslima waxaa lagama maarmaan waxaan uu qabanayo iyo waddada uu marayo oo ama ragga ama haweenka inuu marka hore u fiiriyo qabla intuusan gelin qabla shuruuc inuu dhaho shaygan uu kitaabka alle ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana hadduu kitaabka alle waafaqsan yahay fa cala ra'si walcayn waa la qaadan kitaabka alla hadduu ka hor imanayana bannaankaa laga mari idan umuuruhu umuuro caadiya may aha waxyaalaha la arkaya adduunka hadda soo baxay waxaa ka mid a oo dumar badan oo muslimiinana ay ku kadsoomeen in la yidhi waxyaalaha adduunka waxaa laga furayaa facebook iyo whatsapp iyo tiktok iyo waxyaalo in la furay isla markaa hablo fara badan iyo dumar badan ay badanka ay badhanka u fadhiisteen oo ad arkaysa maalintii hablo intay tagaan oo boorsooyin weyn dhar ku wata boorsooyin weyn ayay dhar ku wataan boorsooyinka markay ku wataan dharkaasay ku kala bedelayaan mar iyagoo dirc ku dheggan qabtaa laysa sawiri mar iyadoo mid cad qabta isa sawiri mar iyadoo mid gacmaha ka jarjaran iyo sarwaal gaaban qabta isa sawiri waxaa lagu tuurayaa tiktok iyo meelo daran baa lagu tuuray meelalfitan bay ka mid tahay walmalaahi walmacaasi ayay ka mid tahay waxyaalaha khatarka waxaa ka mid ah oo fitanta ah oo kasiiraad minan nisaana ay ku dhacayaan inay yidhaahdaan lagu itixaamo war qurux raadiya qurux raadiya oo maxaan ku raadinaa waraa in meelahan tagna oo aynu diyaanaad iyo madifinaad iyo waxyaalo kareemyo aynu marsanno tii madoobay inay tidhaahdo anigu in lay caddeeyaan rabaa oo madowgana anigu waa ay dhibaye de waxaan rabaa qof khatar oo cad inaa noqdo carab carab u eg madowgana mar aan iska reebo mar aan ka ilba madowgana idila lagu nacayo beryo dhan idaba taagnaayo madowga waxaa laga yaabaa tii timaha yaray inay tidhaahdo
walaaliga timahan gaaban baaba i wareeriyee waxaaban heli karaa timo hindiya inaad samaystee timaha meelaha laga soo gataa timaha la isoo gado tiilka raaraan inay tiraada ama ilkaha u yaar aragta ilkeeda laga quruxsan yahay ilkahoo dhan ha layga guro ilkahoo dhan inta laga guro xarka lagu cidhxidho bal wax unsi siman oo waxyaalaha oo dhan meesha aan ka dhexbaxo tii suniyahan iyo meelahan u waxaysa inay tahay war waxan oo dhan inta layga rifo ani waxaan rabaa meeshan timahan ka koreeya indhaha in la xiiro oo mugdi laga dhiga halkan oo kalean rabaa tiilkeedu ayna fanax lahay waxay rabtaa ina waxay tiraa walaali bal fanaxa la iyo fanaxley halaynee meelaha laga jeexo wuxoo dhanna waa fitan waxayna ka dhigan tahay qofkii oo leh allow aniga waxaasaad ka tagtay imaada dhammaystirina anaa isdhammaystiri oo madow baad iga dhigtay caddaan baad maan iska dhigi oo timala-aan baad iga dhigtay haddaan timan samaysani oo ilkahayga sisi baad ka dhigtay haddaan ilka wanaagsan samaysani oo fanaxda waad soo ilowday haddaan fanax isu yeeli samaad maxuu nebigu ka yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu nebigu yidhi lacana allahu alwaasilaa walmustawsilaa walwaashimaati walmustawshima walnaamisa walmutanamisaa walmutafallijaati lilxusni intaba nebi walmuqayiraati likhalqi illaah waa nebigu waa lacanaday salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi lacanada allaha ku dhacdo kuwa timaha xiriiriya ee dadka timaha timaha kale ugu dara kuwa dalbe ee yidhaahda ha laygu daro lacanadu ha ku dhacdo kuwa waashimaadka la yidhaahdee meelahan wejiga intay iska turturqaan oodaa war wejigaa meelahan i godgotay ha layi turturqo marka dambena indhakuur ha layga buuxiyo wejiga ha iisinmee kuwaana lacanada ha ku dhacdo kuwa dadka u samaynayo iyo ka loo samaynayo kuwa iyagana naamisaadka ee meelahan suuniyaha iyo timahan iska rifayana iyagana lacanadu ha dhex fadhiisato kuwa fanaxda isku yeelaya ilkaha loo kala fogeeyalana oo meelahan intii biraha iyo saa loogu xoqo fanaxley halagu dhahana lacanadu ha ku habsato khalqiga ilaahayna kuwa bedelaya ah idan arrimahaasu fitanta haweenku gelayaan bay ka mid tahay waa min alfitan shaydaan baana ka dambeeyo shaydaan waa ka odhanaya macnaha waxaa lagu imanayaa markaa la'anahu allah waqaala laattakidanna min cibaadika nasiiba mafruuda wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikunna aadana alancaami fala yuqayirna khalqa allah lacanahu allah ilaahay ha lacanado allahu ku yidhi qaala laattakidanna min cibaadika nasiiba mafruuda addoommadaada waxaan ku yeelanayaa qayb go-an aan ku yeelanayaa waan dhuminayaa amniyood baan u samaynayaa sanaad noqona ma dhimanaysa waxyaalaan u sheegaya khalqiga ilaahay bay bedelayaan dhagahay xoolaha googoynayaan axad buu dhashay in danjara ilmaha ilayhin maalintaasuu dhashay ee xagganu maray waxaan lagu sameeyo khalqiga ilaahay bayna bedeleen shaydaan baana waxa u horgalay shaydaanka fitantiisa waxaa ka mid a dadka inuu sharciga ilaahay ka baadiyeeyo ama ka hor istaago yaa ayuha aladiina aamanuu waa ka ilaahay qur-aankiisa kariimka ku odhanaya laa tattabicuu khuduwaati shaydaan shaydaankiis tallaabooyinkiisa waddadiisa awaamirtiisa ha raacina waxyaalahan oo dhan waa awaamirta uu shaydaan ka dambeeyo shaydaanku huwa aladii yamur atacari dadka ninka qaawanaanta amraya wey aabaheen iyo hooyadeen buu jannada ka soo bixiyey wuxuu marka ka soo bixiyo bannaanka keenayna haddee dharkoodii waa kii uu ka sii mayo marka dambe maxay ay caleentii jannada intay isaa isu saarsaareen oranaya liyanzica lahumaa libaasahumaa dharkoodii inuu ka siibo idan tacariga halkaa laga bilaabo min awali albashariya bilowgii bini aadanka ayuuba dharkii ka soo diray waalidkeen ka soo tuuray idan dadka dharka dhahaya dharka xunxun xirta dharka isku dhegan xirta dharka gaagaaban xirta waxyaalahaasoo dhan maxay waa awaamirta shaydaanka ka soo fusha ikhtilaadka ragga isku dara waa awaamirta shaydaanka ka timaada doorashooyinka u istaaga idinkoo dumara kor ha la idin qaado raggu kor ha idin qaadqaado juu ha idin dhaho qofta dumara raggii baa iyadaa ka koreysa ogow rag baana gacanta ku haya waa awaamirta shaydaanka ee fitantay ka mid tahay oo minaaxiyati nisaa ka dareeraysa umuurahaasoo dhanna in laga taxadaro ayaa lagama maarmaan ah idan fitantaa shahawaadka iyo shubahaadka shubahaadka iyadana waa wax kaloo iyadana maxay tahay qofku jahli baa keena oo waxaan diin ahayn baa diin u malayn waxaan diin ahayn ayaa diin kuula ekaani
وحن قروح أهين با قروح كولا إكاري وحن صرف أهين با صرف كولا إكاري إذن مركا دنبي مركا دنبي وحن نقول إسا حيوانك وحن السيدة قالت أقول لك أنت إلهي قالت مركا اللي وحيري أولئك كالأنعام بل هم أضل السبيل ونمان كانوا قالت وحي كدريه المحي قالت وحوى إياك الأنعام وحولها كالي بل أضل السبيل إياك وكدرا أفضل وي معنى يجا كدرا أفعال تفضيل وقالوا وحوي ما جرنا يان مرك هلك جرنا أخلاق ذي كلمته والله روحي حيوان سمي ويدوم مرة وكبرنا يان صوبت حيوان لما أركيا ون ون آذان لما أرك أرج أرج آذان لما أرك إن أور أور آذان لما أرك لكن هر قال يدتك أخلاق ذي كلمته وحي لهن هؤنكن هاي سجور سهرنكن هاي سجور سدو تاسير هذا وينكو هايس قرسه رجل هايس قرسه دو إذن داد كايا قادات كودا يتكور لقام ماذا قادات كودا يترر قلبات ككور ونبي وكدق صلوات الله والسلام عليه لا تتبعنا صرنا من كان قبلكم شبرا بشبر حتى لو دخلوا حجر لبن لدخلتموه بعد رائد انتان داد كايدنكا وكريستاني يهود طلاب طلاب إلى قدمان ساقلي أي قلان وإلا قليسان أرورتيني والأركتاني ويلشي ياريانا waxaa weeye gaalada asfeerinayaan caalamkan isdhex galay halka magaalo noqday halkan gaalka David Beckham iyo Michael Jackson haduu intan ka xeerto waxa weeye intan ka xeeranayaan dhagta haday gooyaan dhagtay gooynayaan looga sarwaalka hadii la dilaayo way dilaacinayaan hadii la dhaho maartay meelaha xarka ku xidhan way ku xiranayaan kuula iyo wax waaweyn way isku xirayaan geesaha ka xeerta timaha duu dhaw way ka xeeranayaan shaydaan baan awaamirta ka dambeeya sida hablaha basaan sheegney أي أموره أصلاً يان إذا دقنا ذا سؤدل وادقما إله كتاب قصير دين تي سؤالاً أقولين إذا وحلو بهاي هاي محي إن أنك قاسمانه أرمها في تنت أي موجودها هذا الصورة دين تي إله أمر تدف فلان أي رستان أو يكفي نوبين ويلاه في تنت وحكم لها وينكم مركزنا وكلا نقدان حليقنا وكلا لقارو دور الشدة إن أي مرت إن تي برتنك أقولان قبل الحجاب قبل طلع أركي يلا بابورك أنتي وقاون قصو تاجيس oo saxaradaysa hebelow kan oo istoreerin oo ma ka bixadiyaa dhid ka bixi oo marad ihtiyaabka intay ilowday madax saaratay oo kitaabka quraanka ay aqrisan jirtay meel iska dhigtay hebelow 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 qa ka bixadiyaabi waxa kamida min alfitan heesaha iyo aqaanida heestu waa muharram quraanka ilaahay kariimka sheegay oo minan naas man yashtari la wal hadith li yudill an sabilillah ayada waxa ku dhaaray abdullahi mas'uud iyo abdullahi ibn abbas labada waxay leeyeen waa qir alghina heesta laga wada gaar ahaan abdullahi ibn abbas baa ku dhaarnay ahan jada ibn mas'ud abdullahi ibn abbas noo ku raacsan yahay waana saxaabada soo nabigu salaatullaahi wasalaamu abdullahi ibn mas'ud u yiri wax ka qaata u rumeyay wuxuu dhaho abdullahi ibn mas'ud abdullahi ibn abbas noo xabr hadii umma isaga u duceeyay idan umuraha soo idin la iska ilaaliyo oo fitanta doorashooyinka aan la dhex ordin oo gurigiina ku sugnaataan إلهي با إذن كفلان إلهي با وعيدين سيا قريق الناس أستر إذن خير إذن إذن محايا إذن هي الصحاس وحان أتك ديسان يسارك إيا دانتلا حجابك ناس إيا درك نانا أذي لازمتان وعيالها دانتا إنا أوائكا إذن هدانا أنا إلى لنا يا وقتك محايا عنا علاج بها في النظر محال لك قبت بها في دوين ننك عن شاري وفدنة المال إيا فدنة محاي إيا النساء فدنة الشهوات فدنة شبهات على لا صعيد المحل لقى بد بهذا وحل لقى بد بهذا العلم النافع علم قال الله وقال الرسول بالله برتاه وحل لقى بد بهذا إن إلهي إلا بريو ولا يا الله من أسألك الثبات في دين إله وحنا كويد سنة دين تهذين هذا يقول سكتوا اللهم أرنا الحق حقا ورزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابه دعوين كعلى كرسي يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك دعوينك أدعيسته إلهي إنو كابد باديو فتنته وكوسكو إن الآيات كقرآن كي دين التفسير كودي معنى هذا أدبرته إن الشرع قاس إنت أدبرت الجهل الله قبحه وحيالها إنو قرقاريا أما إنو كالمين يويان محي إنو فتنته كابد بادنو قرآن كإنا إنو آخرينو وحوي قرآن كأول آخريو وحوي الشيطان كأيا كعرارا شيطان كأيا كعرارا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا مركات قرآن كأغرسته
waxaan yeelaynaa adiga iyo acdaadaada xijaab mastuur aynu soo dhaafaynin. Idan qur-aanka in la akhriyo, axaadiista nabigana la barto, sida loo tukadiyo salaadaha iyo cibaada lagu dhego, ducada la badiyo, ilaahay la cuskado, cilmiga sharciga meel aad ka gaadhaba la barto, maxaadaraadka la tago, xijaabka iyo maxayayde la laasimo iyo akhlaaqda wanaagsan la ogaado, islaamka wax ka horreeya oo ka sarreeya inuusan jirin. alislaam yaclaa walaa yuclaa, islaamku isagaa sarreeya wax ka sarreeyana ma ayle. walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, ciziga allah leh rasuulkiisa ale mu'miniinta ale, laakiin munaafiq ma uu ogaa. diintaa la shara dadka lagu sharfo, sharafta u weyn ninka diinta haysta ayaa leh. marka waa inaad akhlaaqdaada iyo diintaada ku faanto kuna dhaganaato, lagaana fujinin. oo markii lagu gilgilo adan dhihi waaba laygu dhibaya xijaabkana tuur, diintana ka carar. adduunyadeeda ayna inala tegin. nas'alullaha alcafa waalcaafiya, wallahu aclam waaxkam. sal allah ala nabiyil kariim. intaasaan kusoo gaabinaya.